diyaarada jawi hoose ku duulaya oo maanta lagu arkay inta badan gobolka Shabeelaha Hoose ee Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanadii ay maamulayeen mid ka mid ah ku xigeenada hoggaamiyaha Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay duqeyntii Toro daqdaqaaq Al-Shabaab oo irdaha isugu dhuftay iskuulo ku yaala deegaanada Cilcada iyo Tula Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Gado Faafahina Dheer oo ka soo baxaysa mid ka mid ah irgadii Hirshabeelle xilibanada ku soo doortay oo lagu dilay suuqa beerta ee degmada Waabari. Al-Shabaab oo sheegay in ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen deegaanka Barire ee ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Soomaaliland oo sheegtay in si bareer ay hawadeeda u isticmaashay diyaaradda Qatar waxna ay ka qaban weysay. Dawladda Iran oo raashin u dirtay waddanka Qatar oo waqtigan wajahaya guluf colaadeed oo isla dalalka Carabta ah. Iyo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Qadaafi oo xabsi ku yaala dalkaasi laga sii daayay. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkaana u qaad. Mar kale ismaqla wanaagsan dhageystayaal waad urnima ahada taariikhdu waxa ay ku beegantahay 11ka bisha 6aad sanadka 2017 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa iminka u diyaar garoobay isagii oo dhan wada jir waxa idin jeedinaya aniga Maryam Muhammadin Gacal iyo Maxamed Shuuriye Nuur Barakaat warka maanta waxa soo saaray Maxamed Xasan Qays warkii oo fidsan diyaarada jawi hoose ku duulaya ayaa maanta lagu arkay inta badan gobolka Shabeelaha Hoose iyo Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanada ay maamulaan dhinaca kale mid ka mid ah ku xigeenadii hoggaamiyaha Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyntii Toro warkan waxa afgooye ka soo diray wariyaha Saciid Raiis Cali Faahina ayaa ka soo baxay duqeyn diyaaradeed oo lagu garaacay saldhigyo iyo xirooyin ay kaga sunaayeen Al-Shabaab deegaanka Toro oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Waxaana duqeyntaasi la tilmaamay in lagu dilay saraakiil ee dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ee duqeynta lagu dilay waxaa ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo loo yaqaan mahadkartay oo ka mid ah hoggaamiyaha sarsare ee Al-Shabaab ee la wareeday lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in mahadkartay uu ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee duqeyntii ka dhacday Toro lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaanka Toro oo lagu dilay saraakiisha Al-Shabaab uu ku jiro mahadkartay ayaa waxa ay daba socdaan dagaalo 24 saac la soo dhaafay Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika AMISOM ku dhex maray deegaano ay ka mid yihiin Toro iyo Awdheglo oo ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Hoose waxaana wali xaalad kacsanaan laga dareemayaa deegaanada Shabaabka iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalameen dadka ku dhaqan deegaanada lagu diray ayaa waxa eeronimadii hore ay saakay ilaa iyo hadda ay wadaan baraka xoogan dhinaca kale waxa hawada gobolka Shabeelaha Hoose maanta dul heehaabaya diyaarada joog hoose ku duulaya kuwaas oo ah nooca qumaatiga uu kaca waxaana diyaaradahaasi ay gaarayaan ilaa 3 diyaaradood kuwaas oo dadka deegaanka ku beeray baqdin xoogan Saciid Raiis Cali radio kulmiye Shabeelaha Hoose dhinaca kale Al-Shabaab ayaa albaabada isugu dhuftay iskuulo ku yaala deegaanada Cilcada iyo tuulada iyo tuulo Barwaaqo ee gobolka Gado wariyahayaga Maryam Cabdulle ayaa faahfaahinaysa qodobkan ka imaanaya gobolka Gada ayaa sheegaya in dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ee albaabada isugu dhifteen dhowr iskuul oo lagu barto cilmiga maadiga ee ku yaala deegaanada Cilcada iyo Tuulo Barwaaqo ee gobolka Gado iskuulada ay xireen Shabaab ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 17 iskuul oo u badan dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe sababta ay xarakada Al-Shabaab u xireen iskuuladani ayaa lagu sheegay inay ka soo horjeedaan manaahijka waxbarasho ee dawladda Soomaaliya oo iskuuladaasi lagu baran jiray mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gada ayaa radio kulmay u xaqiijiyay inay jiraan iskuulada ay xarakada Al-Shabaab xireen isla markaana ay wax barasho la'aan soo food saartay boqolaal arday wax ka baran jiray iskuuladaasi hase yeeshee Shabaab wali kama aysan hadlin iskuulada albaabada isugu dhifteen ee ku yaala deegaanada Cilcada iyo Tuulo Barwaaqo ee gobolka Gado Maad sanad Maryama Cabdulla Xasan Fafaindere ayaa ka soo baxaysa mid ka mid ah ergadii Hirshabeelle xildhibaanada ku soo doortay oo lagu dilay suuqa beerta ee degmada Waabari sida warkan uu ku qaada dhigaya wariyaha Ahmed Maxamed Ibrahim
kuwa baysan bastoolada ayaa soo qabeertay degmada Waabiri ee gobolka Banaadir ku dishay Allah uu naxariistay Axmed Maxamed Aadan oo kamid ahaa sarfliyasha soo qabeertay degmadaasi dilka ayaa la sheegay inay geysteen dabli bastoolada wadatay waxaana ay ka baxsadeen goobta ay wax ku dileen Allah uu naxariistay Axmed Maxamed Aadan oo 68 jir ahaa ayaa kamid ahaa ciidamadii hore ee dawladda militariga ee uu madaxweyne ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre gudoomiyaha hoggaanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waabiri Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed oo lahadlay idaacaddan kulmiye ayaa sheegay in marxuumka uu kamid ahaa ergada xilbanaanta ku soo dooratay maamulka Hirshabeelle ha dil lagu geystay marxuum Axmed Maxamed Aadan oo ahaa ganacsade ku sarifa lacag suuqa beerta ee degmada Waabiri waxaan tuwadaad marxuumkaasi wuxuu ka tirsanaa sidana loo sheegay ergadii wax ku soo dooratay Hirshabeelle waxaana ahaa qof waayeela oo waatan jira Allah uu naxariisto marxuumka waxa dilka geysatay kooxihii nabadiidka ahaa waxaan tagnay marxuumkii meesha yaala ilaa waxaan daba galnay dadkii dilka geystay bartii ay u carareen ilaa waqtigana waxa ku maqan ciidamada ka tirsan hay'adda nabadgelyada oo ku daba jooga soo qabashadii dadkii dilka geystay 8 bishan ayaa ahayd markii degmada Yaqshid lagu dilay Axmedey Bare oo kamid ahaa ergada xilbanaanta ku soo dooratay Hirjabeele waxaan xusid mudan dilalka loo geysanayo ergada ay ku soo badanayeen baryahan dambe gudaha magaalada tan Muqdisho Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamada ka tirsan AMISOM ay ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelaha Hoose wariyaha Cabdi Wahaab Xuseen Muxyiddin ayaa soo koobay qodobkan Al-Shabaab ayaa baraha internetka ee wararkooda ay ku baahiyaan waxa ay guulo kaga sheegteen dagaal shalay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelaha Hoose Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Bariire ay ku dileen 7 askari oo ka tirsan kuwa ciidamada AMISOM sidoo kale ay gubeen hal gaari oo nooca dagaalka oo ciidamada AMISOM ay lahaayeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa shalay dagaal kula wareegay deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay horay u maamuli jireen balse ciidamada AMISOM iyo kuwa dawladda Soomaaliya ayaa dib uga soo laabtay deegaanka Bariire oo shalay la wareegeen waxana deegaanka gacan ku heyntiisa markii dib u la wareegay Al-Shabaab oo horayba u maamulayay Soomaaliland ayaa sheegtay in si Bareer ay hawadeeda u isticmaasho diyaaradda Qatar Airways waxna ay ka qaban weysay iyadoo Soomaaliland ay hore u shaacisay inay xiriirka u jirtay dawladda Qatar Maxamed Xasan Qays ayaa warkan eegaya kadib markii Soomaaliland ay ku dhawaaqday in dawladda Qatar ay xiriirka u jirtay isla markaana diyaaradda Qatar Airlines ay isan isticmaali karin hawada deegaanada Soomaaliland ayaa imika waxa soo baxay in diyaaradda Qatar ay si caadi ah u isticmaasho hawada deegaanada Soomaaliland Wasiirka dulista hawada ee Soomaaliland Faarax Aadan Ciige ayaa sheegay in aysan awood u lahayn Soomaaliland in ay hawadeeda ka ciriso diyaaradda Qatar Airlines isla markaana ay og yihiin ay si caadi ah u isticmaalaan xilli ay mamnuuceen taas oo xusay in ay ka dhigan tahay in Qatar ay ka dhaadeegtay go'aanka Soomaaliland waxa uu sheegay wasiirku in wali ay go'aankoodu u taagan yahay laakiin ciladu ay tahay in hawada aysan maamulin oo ay maamusho qaramada midoobay hawada Soomaaliya san horba u sheegay inta waxa xukunta inta lagu heshiinay ay ka muqdisho laga xukumo Hargeysa laga xukumo Nairobi laga xukumo hay'adda ay ka qaramada midoobay maqusha ka qadar Airways diyaaradahaa waa la soconaa route key maraana waa la soconaa waana isticmaalayaan hawadeena imka oo isticmaalayaan inta la socono kuwii dambeeyay saaka markay waxay soo marayaan Iran Oman bay ka soo wareegayaan halkaas ay ka soo galayaan marka Yemen dhinac ay ka soo marayaan halkaas ay ka soo galayaan maxaan ku lahadaa laas qoray bay ka soo dhacaan hawadeena laas qoray ruudka Hargeysa duushay maran halkaas ay dabada waana inta badan diyaaradaha tagaya intabe Soomaaliland ayaa dhawaan ku biirtay wadamo xiriirka u jiray dawladda Qatar waxayna sheegtay in hawadeeda ay ka mamnuucday diyaaradaha laga leeyahay waddanka Qatar waxaana imika muuqanaya in Soomaaliland ay sheegayso in ay awood u yeelan weyday in ay diyaaradaha Qatar ay ka mamnuucdo deegaanada maamulka Soomaaliland hawada ay leeyihiin halka warkaasi dhageystayaal wadin kaga yimaanaya waa radio kulmiye wiilka ugu yar wiilasha uu dhalay hoggaamiyihii hore ee dalka Liibiya Muammar al-Qadhafi ayaa la sheegay in xabsiga laga sii daayay koox maamusha gacan ku haynta magaalada Sintan ee galbeedka dalka Liibiya ayaa waxa ay sheegeen in ay sii daayeen Saif al-Islam oo ay cafiyeen Saif al-Islam ayaa muddo dhan 6 sano
ku jiray xabsi ku yaala dalka Liibiya kadib markay xilka laga turay aabihiis sanadkii 2011kii waxaana jiray warar hore oo sheegay in la sii daayay Saif al-Islam balse mar dambe been noqday siidaynta Saif al-Islam Qadaafi ayaa waxa ay dalka Liibiya ku soo kordhin kartaa xaalad kale oo kala qaybsanaan ah Saif al-Islam Qadaafi ayaa xabsiga la dhigay bishii November ee sanadkii 2012kii xilliga uu u baxsanayay dalka Niger waxaana uu soo muuqday isagoo ka go'an dhowr farood sanadkii 2015kii maxkamad ku taala magaalada Tripoli ayaa ku xukuntay dil sabab la xiriira fal dambiyeedyo uu ka geystay dalkaasi xilliga uu socday kacdoonkii ka dhanka abis ugu dambeyntiina Iran ayaa diyaarada sida raashin waxay u dirtay wadanka Qatar kadib qilaaf soo kala dhaxgalay wadamada qaliijka qarkood shirkadda diyaaradaha qaranka ee Iran ayaa tilmaamtay laashan diyaaradood oo sida cunna iyo qudaar in marka ay aadeen wadanka Qatar ilaa iyo hadda lama shaacinin cunnadaas inay tahay gargaar amaba ay iibsanayso dawladda Qatar dawladda Iran ayaa waxay ka mid tahay dawladaha sida aadka u difaacaya dawladda Qatar waxaana arintan ay timid markii wadamo uu ka mid yahay Saudiga Imaraadka iyo Bahrain ba ay daboolka ka qaadeen in xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahaayeen Qatar uu meesha ka baxay waxaana inta si raaciyeen in ay mamnuuceen diyaaradii Qatar ay tagi jiray wadamadaasi waxa kale oo ay sheegeen inay xirteen xuduudaha bariga iyo badda ay la leeyeen wadankaasi yar kadib markii ay ku eedeeyeen arrimo la xiriira xaalado amni darro oo gobolka ku saabsan gudahan dhageystayaal waxa inta ku dhan warkii duur idinkaga imaanayay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho idinkana waad ku mahadsantiin dhageysiga warkeena cidii uu seegay isagoo maqal qoraal ah sawir wato waxay mar kale dib ugu heli karaan barta aanu ku leenahay internetka ciwaanka iyagu yahay radio.com dhageystayaasheena ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe waxay warkeena ka dhageysan karaan radio asal halka dhageystayaasheena ku nool magaalada Cadaadan ay naga dhageysan karaan radio Cadaado dhageystayaasheena Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan radio Hobyo hadii aad joogto dalka Mareykanka waxaad naga dhageysan kartaan radio Kalay kulankeena kan xiga sida iyo nabadgelyo